بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. وسلامتي إنما شعبك الصوماليات مركزتو الدنيا كتشوكتان وولاك عفتح بوردر ويدله وبرنامج كان إفتيمينتا حقيقوينكا آدي آدبا نسلامي إنما شعبك الصوماليات سودة واد برنامج كان ينوشر قرية مركزتو الدنيا ومضى الصوماليات آدي آدبا نسلامي إنما شعبك الصوماليات حلاشة إنت معارضك إنت مؤيدك إنك استا مسؤولية بنجا سهران آدي آد بني سلامي يا سو دواد برنامج كنا نشر كده إن شاء الله بإذن الله كريم عاوي حندوني أنا يدي سو جد بيا حقيقيين شراء بعض مر كانوا سميني مر كانوا سيرتش سميني رسالة بدن أفك قلاد يا بارست بدن دبديد وح بدن ما نمط الصومالي دوكان دربان كتشان بنتا يش شكوين كتشل أحسن يا حقيقة ذا أو إن ده هلا جل عبنا يو يدك يا قبيار دي ملح مرتي يوم دي الصومالي ذا النقطي قبل باسود مي إيجي وارتادي عاد بني سامي دمان شعبك الصومالي وحنا تعالى إن شاء الله بإذن الله كريم برامج كنا نوب بلعبه وقت بدن ما هيو إن شاء الله بإذن الله كريم إذا كنا نوش شرقية كارسية دمان شعبك الصومالي مركز توي تشوغان إيجي أرتا وحنا قهرين أرتا السلام يا دمان شعبك الصومالي وحنا نقول سلام يا سلام تسلام سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنت هذا بديت فهيم واقف سلامينا أنت هذا بديت وحنا دونيا inaan bar horta ku horeeyo oo hor dhac uga dhigo barnaamijkeena inta aanan nimanka u soo noqon aanu waxa weeye falanqayn doono horta ugaaska ilaahay hadda ay cimrigana haw dheereeyo ugaas abdullahi ugaas haashi ugaas faracade ugaaska guud ee beesha murusade ayaan horta halka ka salaamaya salaan kal iyo laaba oo waxa weeye isinimo iyo salaad salaadin loo dir jiray tii ugu qiimaha badan baan ku salaamaya waxa jiray barnaamij habeen dhaweeyta lagu wareysanay oo nin dhalinyaro ah oo suxufi ugu wareysanayay oo igu waydiyay ugaaskaas waxa weeye allah sharfee ugaas abdullahi iyo siyaasada soomaaliya oo aan de aniguna wixii ila gudbonaa iyo sidii aan orkay aan ka sheegay waxaan kaloon aad iyo aad uga xumahay ninka dhalinyarada horta waa nin wariya qofka wariyaha ahina isagu ma laha afkiisa kuma hadlo wuxuu ku hadlaa wixii markaa taagan ama siyaasadda ka ahaato ama shacabka gudihiisa ahaato wixii markaa la isla dhex marayo ayuu dadka weydiiyaa oo waxa weeye research ku sameeya ma ahayn mid isagu jeebkiisa ka keenay ninkaa dhalinyarada waxaan leeyahay war dadka maagayow war ninku waa wariye wariyuhuna wuxuu doonuu dadka weydiiyaa wax walbo markaa xamxam socda ayuu waxa weeye uu dadka su'aalaha hadduu siyaasi yahay hadduu abwaan yahay hadduu wariye yahay ugaaskana waxaan leenahay ilaahay ha ku karaameeyo ugaas madaxaad loo saaran tahay ugaaskaygii baa tahay waxaad la mid tahay salaadiinta suldaamiinta ugaasyada kale boqorada garaadada ayaad la mid tahay ninkii xalaal ku dhishay baana xildhibaabay soomaalidu ku mahmaadaa oon waxaana ibnu xalaal guri wanaagsan ku soo koray oo dad wanaagsan soo koriyeen oo hooyo aabo fiican koriyeen annagu salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaasha luuqad lagula hadlo bay leeyihiin luuqad gaar ah oo lagula hadlo oo xitaa haddii ay wax jiraan loogu sheega bay leeyihiin laakiin social media intu halkaa soo fariistay ugaas af la gaadaynaya ama suldaan af la gaadaynaya ama caaqil af la gaadaynaya ama oday reereed oday dhan oo reer doorteen ilhaamay leeyihiin karaamay leeyihiin ummaddan baa dooratay dad dhan bay madax u yihiin oo ugaasyo u yihiin oo duub u xidhan yihiin oo ka dambeeya waxa weeye dhaqanka soomaalidu waxyaalaha inaga burburay bay ka mid tahay waxyaalaha inaga burburay waxaa ka mid ah in ugaasyada iyo salaadiinta inta social media la soo fariisto in saldaan iyo ugaas laga caayo in oday dhaqameed la caayo in boqor la halkaa inta loo soo fariisto la aflagaadiyo waa ilhaamo waa xumaan waa foolxumo waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsado wey runtii aniguna dee soomaalidu waxay tiraahdaa dhaan loo kala eg qof waliba dee nin iyo gogoshu ka soo toosaana isu eg waxa weeye ugaasyada iyo salaadiinta iyo waxa weeye boqorada iyo isimada iyo duubabka oo dhan anagu sharaf bay agteeda ka leeyihiin karaamay ka leeyihiin ma aflagaadayno ma cayno waanu ka ducaysanaa madaxaanu u foorarinaa noo duceeya baanu dhahnaa niman dhalinyara baanu nahay ugaaskana waxaan leeyahay ugaas allah ha ku karaameeyo allah ha ku sharfo wax allaaliya wixii dhalinyaro xumaan iyo cay iyo gaf salaadiinta soomaaliyeed kula kacdayna xaal iyo aboolajees baanu ka siinana haddaanu nahay dhalinyarada soomaaliyeed inta caafimaadkii qabta abwaan gaariya wuxuu yidhi
هذا ديدن تاي قرد هذا لا درسن تاي قرد كوكب درت هذا قرد هديدو قبلكو هنيع قبلكو كييمي إيجي هجيتين حرقها فرن هجوين وحل سويها وحوى يقفك حاس على خير دليلسن سياسة دي سديدن حاس على خير كصور كذا فرماتك كصور كذا عبد فارق كصور كذا أحمد مضوي كصور كذا نسياسي نكي كصور كذا إنه سلطنة ده يوغاسية ده يس وحوي جرادة ده يبقر ده يوغاسية ده إنه أفلاجاديان أو عيان أو هلك أوصف فريستان يجو كل حماني يحصل على خيره بولر هري هاي أما فرماتش ولر هري هاي أما وحوي عبد فارق بسكريرين أما أحمد مضاب كنت هو واحد لقى حماضه وأنا واحد عادي عضو فولكن إيجي أنت هاي ده هلك سنك كاب حيا واسكنا حلا ناي واس الله كبركيو نصو الدعي دعاء ضوئك هذا النجا يكو سياسيين تا وحوي يضلك هايستا يكو جمامل قبل ده هايستا أنت بوسو الدعي دعاء ضوء مقبولة أنا جانا نصو الدعي لأن يرت هذه يومات كهيج وانه هاي يدي أنا عمري الله كبركي واحد ربعنا كله دولة دم فديت كه إيجي إيه نبضي إنه الله بحري إيه تري أنا جمو يعني عد كلامي متشتبع إيه تري أنا جمو عقلي يقودن أو قرشة يقودن أو واحد ولبا أنا يقودن هل كان الله صفر يستطيع إيه حس على خيره إيه فرماش إيه قول وده كيه إنه إيه هو جامنير إيجي والدولة كاستمان ديت بلاد دولة كاست الله دورتها وشدة يكشدة الله دورت بليه wax loo magacaaban weeliin barina ay ku suntan yihiin beeleed eegay inoo shargareey barnaamij dawladdan farmaajo hoggaaminay iyo xasan cali khareer rais wasaaraha ka warshan qodob oo loo doortay ilaa iyo hadda hal qodob oo kamid oo ay qabteen ma jirto eegay dib u heshiisiin baa wax ka qaban ciidan la dhisan wax laga qaban maamul goboleed la shaqeynaya oo waxa weeye dadka la isoo dhaweynaya baa wax ka qaban eegay وان مال وان فوت بان جارسين إنا شركات يوجودن بس هي لصو شركات إنا واحد هيد إن قبل هذا قارب على يقبن يا دورشة هذا قارن على يقبن ماي دستور كلنا دمستر أول قبي قرار كلا جسارة أول صحيحه أو لسوي ما هذا أو تتكي ويا رجع هاي يا قوي هندي يا تتكي وحجرت كه أنت لسوي ما هذا لا قبل قبل يو أول رك رجو أول إيجا بابلن كوا واحد الله لي واحد يقبتني مشت إيجي شنتي قلب إله دورتي shantii qodob ee lood waliba afarta qodob ay ugu muhiimsan ee loo dortay dawladda nabad iyo nolol isku magacaawday ee xasan cali khair iyo farmaajo hoggaamiye ka yin ee wasiirada daalimiinta ay wax weyn madaxtooyada fadhiya iyo dawladan madaxtooyada muqdisho ba dhaafay eegay war dub heshiisinta dhaqaale lagu bixiyay caalamka united nations iyo qaramada midoobay iyo caalamka oo dhan dhaqaale ku bixiyay intaas oo milyan ba u taala dib heshiisinta in lagu bixiyo oo ka go'an mandate-kooda iyo budget-ka dawladdu ay leedahay ka go'an ka madaxbanaan محل لغو قبطي وحل كليا لغو ورا أحمد مذابي وحل لغو برتارا عبد فارق وحل لغو هجاتي السم أويل وحد دردر لغو جنليا أرقاليه يم يبتشس كي دولة أنت هس أو بليان بالسية دولة أنت أو بليان أو لسية والله بالله تالله وحل الله استعمال يا مامل قبل هذا وحل الله استعمال يا نكيل الربا إن لبدله إن لغو بدله نكيل الربا إن لردنا إن لغو ردو نكيل الربا إن لغو صار إن لغو صار eegi ilo shar garay barnaamij hadaba shacabka Soomaaliyeed waa dad iska jibeysan oo qabyaalada dulootay oo aan garan Absalano life aan ku jira saaxib oo aan garasho badan lahayn oo aan aqli badan lahayn oo qabyaalada madax martay oo nin jacleys iyo reer hebel baa la riixaya iyo reer qasax baa loo dalayay iyo maalinteeda marka maalinteeda mucaarad baan la ku aha ee maanta maxaa muhaafid loo yahay iyo maanta muhaafid baa tii shalay maxaad mucaarad ka wahayday iyo sheeko yar oo niic iyo qof sanam ah oo ay ilaah yar ka dhigteen Soomaalidu iyo qabyaalad mooyaan wax kale aqli kale iyo garasho kale haba yaraato umada Soomaaliyeed ay leedahay 188 ma jiro waa la inda tiray qabyaalad baa looga sheekay nin jacleysi reer hebel bayna doonaya reer hebel waranay reer hebel waxa ay galay anuu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalkeedii ka eegay xasan cali khayrana waa injoist waa nin ganacsada ah waa nin sam oil u shaqeeya xasan cali khayre sam oil buu shaqeeya wararta xas cali khayro horta butland baad gashay maalintaad butland gashay abd faruq saaxiib la noqotay ayaan aniguna sirtaadi helay horta maalintaas aan kadabka ayu gooyay eegay ino shar garay barnaamij butland waa dayankan ka yimi wax walba ka jirana waan ogahay dhibaato kasto ka taagan waan ogahay siyaasadu meeshay maraysana waan ogahay wixii ku soo biiray wixii ka dhinmana waan ogahay intii aad muqdisho iga joogtay eed muqdisho ku jirtay eed madaxtooyada muqdisho dhex fadhiday anu xaaladaada lama socon laakiin maalintaas xas cali khayro wasiir jamaal oo butland ka soo jeeda
iyo cabdifaaruq oo butlaan ka soo jeeda maalinta lugta ku maratay ayaa siyaasadaadi iyo qorigaagii oo dhan horta soo qabtay. Samoyel ayaad wadataa, horena agaasimaad u ahay oo waadigii iska casilay. Eegay, wax badanaan ogahay baa jiro, laakiin aan doonayo iftiiminta xaqiiqooyinka inaan habeenba aanu naas idin nuujinno shacabka Soomaaliyeed. Shalay sidaan wanaagga idinku wadnay ayaanu maantana wanaagga idinku wadnay. Mid kalena ogaada, war calanka iyo qaranka iyo dowladnimada Xasan Cali Khayre ma leh, farmaajana ma leh, shalay bay yimaadeen maanta, berrina way tegayaan. Calanka iyo qarannimada iyo dowladnimaduna waa wax waaraya, dalkuna waa wax joogaya. Ninkii u aaminsan marka Xasan Cali Khayre haddii laga soo horjeesto, waan anigu ugu horreeyo, ninka ugu horreeyay ka soo horjeedaan anigahay. Haddaad aaminsantihin farmaajo haddii laga soo horjeesto, inaan dowladnimo jirin, inaan calan jirin, inaan qaran jirin, haddaad aaminsantihin maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin. Gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Intaa jirtaa yar oo waxaa taraysaa yaraa awalba. Eegay, inoo shargaray barnaamijka, waxaa taraysay ayaa markii horeba yaraa. Xasan Cali Khayre waa madaxweynaha Sam Oil weyn aan gas nimanka la magacbaxay ee shirkadda ninka Hindiga ahi soo abaabulay, ee haddana ninka Ingiriiska ahi guddoomiyaha ka yahay, isaguna guddoomiye ku-xigeen ka yahay, ee 14 shirkadood intuu sameeyey, hal Sam Oil kaliya unbaa usoo hadhay. 13 shirkadood kale way burbureen, iskaastar way burbureen, meel kastana maxkamad baa u taalla. War dalkan haddaba annagaa iska leh, calankan annagaa iska leh. Haddaad adigu shalay timi, wallaahi berrina waa tegeysa. Eegay, nin kasta oo danaysta ah oo daalin ana shacabka Soomaaliyeed Kongres maaha. Eegay, waddankii Konge loo oran jiray ayaa waxaa lagu sasabay, oo waxa weeye waad xasuutaan Kabila ninkii loo oran jiray ee la dilay, ninkii loo oran jiray Korneylkii Abuja ee haysan jiray Konga, bil jimees baa dilay. Mid kalena aan idin sheego, shacabka Soomaaliyeed ma maqashan ciidan baa Xasan Cali Khayre meel uu jooga oo tababarta. Wallaahi isaga keligii maaha, ka hor bay jirtay dowladdii Yuulka, uu xukuumaddii Yuulka iyo ninkii liyaado Xasan Sheikh ayaa la sameeyey ciidanka. 14 xildhibaan ayaa lagu dilay Muqdisho dowladda Xasan Sheikh. Xildhibaan kasta oo ka hadla Sam Oil iyo shirkadaha daalimiinta ka hadlana madaxa lagu dhufan jiray. Maanta xilligii Xasan Sheikh, warkii la lahaa Xasan Sheikh, waxaa loo fasaxayaa dowladda cunuqabateynta hubka laga qaadaya, hubkii la keenay madaxtooyada lagala baxay, ciidan baa lagu sameeyey Sam Oil leedahay. Eegi, waana markii la lahaa dowladda Soomaaliya baa la ictiraafayaa oo Xasan Sheikh Ingiriiska loogu yeeray YouTube-yaday ku jirtaa, iyadoo waadixa ilaa looyaradii ilaa meesha ka soo bilaabatay war research sameeya Soomaaliya, war wax baara oo wax dabagala durbaan jaanyaan laydin garaacina. Eegay, wax baara oo wax dabagala oo wax raadiya oo xaqiiqooyinka soo ogaada. Wallaahi Sam Oil isagoo ah agaasimaha Sam Oil oo weliba shirkaddii waa dulaal, xitaa waa shirkad dulaala oo shirkadii Norwegian-ka ah ee badi Kenya la isku haystay, qoladii ku soo sameynaysay service-ka soo marisay Sam Oil baa keentay oo Norwegian-a. Eegay, dilaal bay ahay. Maantana Puntland bay timi, Xasan Cali Khayre iyo Cabdifaaruqna wax kale uma heshiinin. Waxaa loo heshiiyey in shidaalka ku jira deegaanka Puntland in Tiks Mayorta waa la mari waayey, oo Axmed Madobe loo mari waayey. Eegay, Axmed Madobe ayaa loo mari waayey, oo Axmed Madobe iyo waxaan isfahmayn Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, weliba Farmaajo beeshiisu waxa weeye Axmed Madobe ay isku hayaan Kismaayo. Ilaan xaqiiqada iyo runta aanu halkaa la soo fariisanayna anagu, iftiiminta xaqiiqooyinka, eegay, ayaanu halkaa la soo fariisanayna. Xasan Cali Khayre Kismaayo uu mari waayey, laakiin Cabdifaaruq oo lacagtii injooyada iyo laamiyada iyo waxba lagu samayn lahaana loo daayey, lana doonayo in dhiil cusub lala galo, oo la doonayo in lala soo baxo shidaalka, oo Sam Oil agaasimuu ka ah Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre maatana waa ra-iisul wasaaraha waddanka. Dantiisa waxaan ahayna uma kala hayo aniga, meel yar yaan waxba lay xaadxaadin, adar yaan aniga garoon yar lay xaadxaadin, nic baad ka sheekaynaysaan iyo qabyaalad iyo xanuune, meel yaroo la xaadxaado. Haa, dowladdu way dhaqaaqday, Amisom bay garoonkii Tarabuunka ka saartay, maye Chinese bay ka saartay, Beledweyne war Beledweyne lagu jiraa, xamar dowladnimadu maxamar baa laami yaroo la xaaqo, aaway dubishisinta, aaway dhaqaalihii dubishisinta laydinku siiyey, aaway aaway ciidankii la dhisi lahaa meeday. 2 sanadood baad joogtaan, 5 arrimood mid muhiimba maahaba, maamul goboleedada iyo la shaqayntooda halkaaga dhig, war dubishisinta meeday, dhaqaalihii dubishisinta lagu bixiyey meeday. Intaasoo milyan oo ka go'an budgetka dowladda ayaa lagu bixiyey in dib u heshiisiin loo sameeyo
oo odayaasha la isugu yeero oo dhalinyarta la isugu yeero oo aqoonyahanka la isugu yeero oo bal inta loo baxo teendooyin la dhisto shacabka soomaaliyeed la heshiisiiye ilaa awalba shacabka soomaaliyeed isma hayne odayaal iyo siyaasiyiin baa sayay dadka in la heshiisiiyo dhaqaalihii loogu talagalay mi ciidankii la samayn lahaa ee qaranka ee waxa weeye aada meesha u timaadaan meeday aaway dastuurkii la dhammaystiri lahaa ee qabyo qoraalka ahaa aaway maxaa loo saxiixilaayay maxaa la isugu iman laayay eegay one man one vote baan samaynaynaa one man one vote baad samaynaysaan somalilandna wax dheheen muran baa ku jiroo laga foodayn maayo niman waaweyn oo brofesor alla aqoonayba aqoonimo hadday taa tahay aniga hayga hadho hadday aqoonimo noocaa tahay aniga hayga hadho baan niman waaweyn oo brofesoro sheeganaya oo la jaamacadaan ka soo baxnay oo wax garad baanay ayaa la soo fariistay sool iyo sanaag iyo gobollada waa la isku haystaa laga codayn maayo haye xaggee laga codaynaya puntland jubbaland iyo shiriif sakiin iyo muqdisho dalku ma intaasa in meeshan ganacsi loo yimi in meeshan rag iswata wareedhe xas farmaajo hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba isagay ka muuqan lahay dalkiiyo dadkiina ka muuqan lahay farmaajo waa nin fiican farmaajo waa nin aamusan farmaajo dalku rabaa inuu qabto farmaajo waa sidan farmaajo hadduu nin fiican yahay hadduu farmaajo dalkan u naxayo hadduu farmaajo dalkan uu rajo ka qabo hadduu farmaajo doonay inuu wax qabto isagaa madaxweyne isagaa noo dooranay anagu anagu xasa cali khayre ma dooran xasa cali khayre anaguma dooran isagaa noo keenay eegay farmaajaa noo keenay anaga xasa cali khayre wasiiradana xasa cali khayreaa noo keenay anagu baanan aqoon anagu farmaajaanu dooranay jaalle farmaajo shantii qodob ee lagugu doortay ee dowladdaadu mandateed ahayd ilaa hadda waxaad ka qabatay ma jirto laami yaro laxaaxaaqo ra-iisul wasaaro koor yar gashta meel baa laxaaqaya ra-iisul wasaaro waa nin fiican madaxweynuhu way dhaqaaqday war anagu ade dumarna ma nihin caruurna ma nihin caamana ma nihin dad caqligala'na ma nihin shalay waa laydin tabantaabinayay wanaaggaa laydinku tabantaabinayay waxbay soo wadaan baa la lahaa laakiin waxaadba ku fillaateenba hankiinna wuxuu noqdayba in laydiyaa nabad iyo nolol ilaa qofka haddii la ammaano wariyaha eegay ilaa ninka ragga ammaantu waaba ugu dartaaba ilaa qofka adduunka kale marka qofku wax qabto oo lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyo carcar buu ka sii qaadaa war ma faraskaad ka liidataan farasku xayawaana marka usha lagu dhufto orodkuu ka sii daraa ma haddii layda ammaanay oo laydiiri wax qabta oo laydinku ammaanay wax qabta inaad ka sii dartaan miyay ahayd mise inaad hoos usoo noqotaan eegi inaad hoos usoo noqotaan oo aad ka dhammaan weydaan maamul goboleedo sheekadiinima NGO iyo sidaa usoo noqon lahaydeen oo weliba xasa cali khayre wuxuuba ku tala jiraaba macnaha inuu soo noqdo madaxweyne isu soo sharaxo siduu dhaqaalihiisa iyo khalqalkiisa iyo ciidankiisa u urursan lahaa baarlamaanka siduu haafkiisa ula kici lahaa ayuuba ku mashquulsan yahay dowladdana waxaa lagu leeyahay nabad iyo nolol emerson baa qabatay nabad iyo nolol hawadii bay soo celisay sax weeye haa waa soo celisay ha amison bay ka saartay meel waa sax haye laami bay ranji maristay waa la gartay dalka iyo dadkuba muqdisha ma wardhiig lay quraa aaway aaway waxqabadka laydinka rabay dib u heshiisintii meeday dadkii soomaaliyeed waa col odayaashu waa col islaamihii waa col ummaddii soomaaliyeed isma arki karaan dhaqaalaan laydinku siiyey fakhri maanta dowlad xitaa fakhriya ma tiidin dowlad aan waxba haysan ma tiidin dhaqaalaad haysataan maanta maanta dhaqaalaha aad haysataan dowlad soomaaliyeed oo intii burburka soomaaliya soo martay dhaqaalaha aad haysataan dowlad soo heshay oo waqtigaa heshay ma jirto sida dadku idinku baahan yihiin oo laydinku hor ordayeen cid loogu orday ma jirto eegay laakiin wixii baa waxaad noo aragteen inaanu nahay xayawaan oo aanu durbaan jaan uun iska garaacayno oo aanu iska sheekaynayno intaanu meel idin soo fariisanno oo aanu guulwada idin noqonayno oo afartan ciyaala iyo waxaana social media kusoo diseen dadka caayayaana ee reernimada idinku difaacayaana inay reernimada idinku difaacaan haddii dowladda laga hadlo boodheri qaran dumis baad noqotay cabdisalaam qaran dumis buu noqday reer qansax bay nacabtiin reer quraac baad nacabtiin qofkii ka hadla qarannimo qofkii nabad iyo nolol dhaliila qofkii ra-iisul wasaaraha yidhaahdo waad khaldanta waxaa leeyahay qaran dumis war adeer dowladdii soomaaliya kusoo burburtay waxaa dowladdii soomaaliya ayaa kusoo burburtay jaalle maxamed siyaad barre maalintuu shilka galay eegay oo gaadhigu la qalimay kuwii ka hooseeyey ayaa dalka iyo dadka halkaa dhigay iyadoo sidaa u calanwaleynaysa soomaaliya oo cirka ay marayso oo geeska afrika iyo afrika baan qabsannay oo adduunku yaaban yahay
أيها سياد برا شلك الله ونحرست ما قلت وشلك أقلب على جفايدست أني ولي ببربر كيكة بحدا وبكيلة قلين نقط ما أنتنا فرماش أنا إنه عام صوم الحطوية فديه حسن علي خير رأي عيدا كيسونا شقيستان شيء كذا نيكون سكوان أحمد مضاوي وتوجي بعد صداي هيا ومر برهر لك عيو رهر كذا هاد وحلوك عي يرهر كر بهري وحلوك عي أحمد مضاوي دتبو الله ينيا حسوق بو سمين يا بلاي عنيا وحبوت تي عبد فارو وما تكون سمين هنا جيت كلاك ما سوق هذا بل إسكت واحد كله ولا ديل قري ولا شر قري شر بلالي إيجي شر بلالي هاي أولك علي إيجي هالضباع ذر مد ما يدي شجع والله شقين ميسو شيء كذا تشيل عسان نعدة يو دتك هاد مودينا كعقل بنت وحير مر الله لي مر كله يدن قبته بعد إسلامه هي عيالك وحطوا سيسان مالي راد حار حادين قصال الرياب ما رجتن مدحويني يرسل وساره عركي مرين وحبي قبتن وح الله لي وحي قبتن وح الله لي وحي قبتن هابا يراتي مجرد وح الله لي وحي قبتن ولا أمد الصوماليات باني هشيسين ولا عيدا ما أنت أمد الصوماليات كل هذا تباني السمين ورماش الله قدر يا أحمد مدوبي لو قدر يانيك السركالك ما عيدا بادلك لي ما أنت عيدا ميو لي هيدلك مرك لا غريب عيدا كسم أويل إيه حسن شيخ إيه نكلي هذا حسن شيخ ما حسن علي خيره وسما يستي يوسير شمال وأحمد حوينا حلاني يا عبد فاروق يديلك كوة الشلان وح أي سما يستين مو يعني وح أمد الصومالي لغبطي وما أنت موقدة ميشي كرتا إيجي نشر قري برامج قبي أرد يقولون ك يحمان تشر قريشان يرير نمدة عشرين والله حق هالك الله صفرني يانو وحق نذيف تمني المعي وانو كوينا وهي استقر النمضة عبد السلام جنتلمان واخو سلام الساح وضني الصومالية ايجي كوينا وهي است حس على الخير رأيه يفرماشوا إن الدولة النمضة أيت هاي وعلن كفرماش لي وحس على الخير علن كلي ووسيرة الدالمين تالي والله ماله وهذا سكو حارتين بام باساي ذيك يا عش أرض استجود وصحد عجميد وصحد النيو ماشي النيع لغاب أنا يرير نمو ينتش عليش يشكك الأحسن هذا هو حترق كرد وعيري ما لو حدود تمر لي سجى سكوت هيجلها خير نمضوا حتى خير نين لذي قعوتي بعوتين تكله أنا يا عبد سلام يرجعنا ما متكع واحد رادان قعوتي بعتين عيد بعد قاتر ويان عيد قاتن وقعوتي هين إذا كمر كلا جربوا حس على خير قعوتي أو ستيس النرويجي أنا شت فرماتها مريكة فورستام كعب نشري وسير كمان كل ميت عن هين قعوتي أهين أوان باسبور سيدني مشرو أنا ولا هتانو باسبور جنبي سيدنو أنا ولي حق ما نقدم بيا عدالة أنا كلا صفرنا حق أنو يدي شيء نانو نن عن سيدن أون قعوتي أهين مشرو كوا ملحوين ياش رئيس الوزراء يو وسير هذا أيا كان أريمه الدبده يو أريمه جوده يو كان عافمات يو ميد ولي باوس كان أي أربع كوري باسبور توبي أنا بوشتا فهد ياسين كاس شن باسبور بوليه ميد قدر يا مد إثيوبيانا مد كينياتي بولي وأنا رجع سكوت لما بحق لياشة دولدة فهد ياسين يو وسير شمال يو أضيع سيار لي رادو إما تحتوي على فديا رجع دستور كده قاعلي وررت الدولدة والإلهي يعني إذا كده أرسل صومالي إيجي إنوشر قريب رامش هذا رني على قابها أنا مشني قبيار إيجي بالدولدة أو بلا شرعية أو عن شرعية دوبش شقين كورم الدون كمال أي كشرتو dowladdan oo bila sharci ah oo sharciyadu nin jeebku ugu jiro nin iyo laba nin jeebku ugu jiro dowladdan oo aan dastuur lahayn bal daldan aan dastuur lahayn oo aan sharci wax kale haga lahayn adduunka meesha ay ku taalo aniga isoo sheegay wallahi waa ka hadhaya oo billahi oo talaahay dad ii sheegtaan eegay inoo shargareey barnaamij nabad iyo nolol war nabad maxay ku timaadaa nabad waxay ku timaadaa colaad oo la tirtiro nabad waxay ku timaadaa dadkan walaalaha Soomaaliyeed ee kismaaye iyo hargeysa burco iyo lascaano iyo garow iyo boosaaso ku kala xidhan iyo baydhabo oo la isu keelo ayay nabad ku timaada dadko la walaalayay ku timaada gacmaha la is qabsaday ku timaada nolosha maxay ku timaada barwaaqay ku timaada iyo in la shaqeysto war beerihi war wabiyadi war baddi war kaluunki war wax walba aanu lahayn waxa ka faa'iideysanaya niman daalimiina oo gumaysi raac oo kongeysa kongeys tii koonga burjin ku sameeyay ayaa umada Soomaaliyeed lagu sameeyay markaas waxa loo ogaaday inaanu daalnay oo burburnay oo iimaankii beelnay
oo damiirkaygi baktiyay inta la ogaaday baa wiil yar intuu noo soo sharaxo buu soo fariisanay isleey sida ay saasa dhacay markaas reer dhan baaba kacay reer dhan baa waxa leeyahay in wasiirkayga maxaa wax looga sheegay wallahi wasiiradina la jarjaraya oo raisul wasaareyaashina la gogoynaya oo madaxweynaha kabtiisa shaaha lagu shubayaa nic loo baahnaa dheer iyo sheekay yaro jilicsan iyo qabyaalad dalkan adeer qabyaalad 72 sano 30 sano buu qabyaalad dalkan u burbursanaa oo annaga ma u daaya u kaadiya berri bay ka wacnaanaysaa waa la tijaabiyey goroyo la baacsay la baacsay la baacsay oo haad noqon weyd inta qabyaa inta mucaaradka ah ee halkaas soo fadhida ee ina cabdirashiid ugu horreeyo ee ina cabdishakuur ku xigo ee kuwa daalimiinta ah ee ugu waaweyn ummadda soomaaliyeed xasuuqaya iyaguna dantooda halka u fadhiyaan kuwa dalka haysaana ee nabad iyo nolol isku sheegayana wallahi dantooda ay wataan caddayn bayna leedahay eegi inoo sheergaray barnaamijka adeer jirjirroole daanumahide madaxweynahan isku reer ma nihin eegay xad xaal qareer isku reer ma nihin nicba baahnayaan wada eegay halkaas la safar sidan weeye halkana ka dhacday dowladdu waxa ma qaban oo iyagu maxay qabteen kuwii ka horreeyey waa ognahay badda iibsadeenba ina cabdishakuur iyo ninkan yaado ee ra-iisul wasaarihii ina cabdirashiid cumar cabdirashiid aabihii ninka aabihii magaciisa dilaa allahu naxariistay iyo sheekh shariif saddexdu waa nimankii badda iibsada sheekh shariifna madaxweynuu ahaa kana ra-iisul wasaaru ahaa ina cabdishakuurna wasiir buu ahaa ninka la yaado cumar cabdirashiidna ra-iisul wasaaru ahaa iyagu warkoodu waa cad yahay oo badday iibsadeen oo waanu ognah eegi laakiin kuwani maxay qabteen ma kuwanaa weliya soo daahiraya oo meesha ii farfadhiya aniga oo mar allaaliya marka wax la sheego oo la yidhahdo war waxaas hebel waa qarandumis hebel waa tuug axmed madoobe baxsada sheekh sirifsigiin halkaga booda war dhaqaalahaad ku bixinaysaan axmed madoobe eegay anigu axmed madoobe ma jecli mana taageersani laakiin dhaqaalahaad ku bixinaysaan maamul goboleedada oo sirifsigiin ku wariyeysaan oo cabdifaaruq ku baritaaraysaan war ummadda soomaaliyeed maa isugu keentaan war dub heshiisiinta dhaqaalaa laydinku siiyey ila anagu caamo ma nihino dad wax soo bartay baanu iskuul baana la geeyey 12 sanaan wax baranaynay waanala kusoo dadku caamo maaha waxbaanu baranna waxbaanu akhrinaa oo baxsi baanu samaynaa eegay oo waxbaanu baadhnaa maxaad wax ugu qaban weydeen shacabka soomaaliyeed lacagta dhaqaalaha ah ee loogu talagalay dub heshiisiinta maxaad u haysataan oo bangiyadaydu ku jirtaa oo dadka ugu laynaysaan oo qofkiidi ka hor yimaada dhaqaalaha ugu bixinaysaan oo madaxtooyada dhaqaalaha looga bixinaya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha intaas oo baarlamaana baa dhaqaale ka qaata eegey oo baarlamaana waa dhaqaa 120 xildhibaan ayaa ka qaata mushaar ka qaata waxaas cali khayr haysta eegey wasiirada waa mulkiilayaasha dowladda xalane saasaa loo dhuuqayaa goddahaba waa ka furan ciirtaa jugle waaba rah baan kuuri dhadhadhadhadaasi hayal xareed bay ku jiraan wixii dhimanaya wax kama gelin badda la qaadanaya waxba kama gelin ummadda la xasuuqaya waxba kama gelin wax allaaliyo ninkay dantooda ka waayaan eegay dantooda ninkay ka waayaan ayuun bay odhanayaan waa waxaweeye mooshin iyo dabaylaa lagu kicinay cabdishir cayaar jecel waxaan arkayle axmed madoobe markii halkaa tagnay isagana qabyaalad ba haysa anugu waan aqaanaa xildhibaan baa taa xildhibaan soomaaliyeed baa taa cabdishir cayaar jeclow abwaanna waad sheegataa eegay abwaanna waad sheegataa qofka abwaankaayna dadka kale waa ka aragti dheeri laakiin anugu malayn maayo abwaannimadaad erey erey ku toosi inay tahay baan umalaynaya erey erey ku toosi inay tahay war axmed madoobe intaad wax ka sheegaysid ood leeda axmed madoobe reernimadaad u weeriyanaysid dowladda aad baarlamaanka xildhibaanka ka tahay musuqa ay samaynayso ee nabad iyo nolol iyo xukuumadda iyo dowladdaad ka tirsan tahay waxay ummadda soomaaliyeed ku samaynayso ka hadal ka hadal adeer taasaa loo baahan yahay in laga hadlay ka hadal shacabka reer puntland waxa cabdifaaruq ku samaynayo oo dowladda aad xildhibaanka ka tahay ay waxay ku garabsiinayso eegay mise reer baa meesha ku keensaday haa okay waxaa leedahay xildhibaan aniga reerkaygaas ile bash 4.5 bay ahayd soo maaha okay haddaba iska amaad hartaba 4.5 haddaad meesha ku timi abwaannimadaadii iyo qarannimadii iyo waxaa ka shakaynaysa waxba kama jiraan hal bacaad lagu lisa weeye wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan qayladhaan waa waray qayladhaan waa waray qayladhaan reer tolkay bay kaaga dambaysay saax nic looma baahna iyo sheeka jilicsan nin weliba dantiisu eeganaya wax shacabka dantooda eegaya wallaahi billaahi tallaah inaanu jirin oo siyaasi waa aniga haada maray nin shacabka soomaaliyeed u damqanaya oo dhibaatadooda dareemaya
oo wallaahi billaahi tallaahi u damqanaya inaanu jirin inoo shargaray barnaamijka laba sano oo bay dowladdaas dhisanta laba sano kunguleeda bay dhisanta war wax kale iska daayay baan ku ciidanka ciidan keliya oo muqdisho gacan bira ku dhiga oo koonfurtaas bir kasoo dhiga baa la waayay oo la samayn kari waayay balaayiin doolar baa waxa lagu bixinayaa balaayiin doolar ninkii maalinta dan ka gasho waad ogeydeen maalintii cabdifaaruq loo doortay guddoomiyaha madaxweynaha maamulada ahna madaxweynaha madaxweynayaasha maamul goboleedada markuu sa u weerareen oo xaaf la weeraray sharif sakiin la weeraray axmed madobe la weeraray oo cabdifaaruq la weeraray oo ilaahay yaab u keenay bay isu tageen oo dheeraar iska celinay nimanka oo axmed madobe isugu yeero ismaaciil isugu tagay oo dheen carwa kaas halkaa noo soo dhaaf eegay oo ay dib u baqeen dib u fadhiisteen arinic looma baahna iyo sheega jilacsan orod aad dee anuma reerkiinni baanahay orod reerkiinni aad iyo kuwa duuliya niyow anuu dowladnimo halka u fadhiyay qarannimi haddaa xaas cali khayre iyo farmaajo u taqaano aada u taqaanid qaranka iyo calanka hadda u taqaanid orod iyaga aad niyow nic uma baahnay anugu eegay dhaqaa'idtaas oo milyan baa lagu baabiyey intaas oo milyan ayaa lagu baabiyey warshabeelooyinka webiyada xitaa gacamada webiyada war beeraha war war wuxuuna hadday dhaqdhaqaaq uu samayn lahaayeen lacagtii dub heshiisiinta dadka loogu talagalay ummadda soomaaliyeed inay ku heshiiso intaas oo bilyan oo dollar weeye bangi bay ku jirtaa siyaasadooday ku furfurayaan maxaa naloo dadka maxaa u heshiisiin weyden lacagtiise dub heshiisiinta xaggaad mariseen lacagtii dub heshiisiinta xaggee mariseen nabad iyo nololay ha caruur baad noo haysataan iyo anagu dad waalanaanunay waa ta axmed madoobe lagu weerarayo oo wallaahi aba axmed madoobe ta lagu weerarayo ee maalin walba meel lagaga soo furayo waa lacagtii dub heshiisiinta war ma gaal baa ninku kuwan maamul goboleedood miyaan dad soomaaliya ahayn shacabkii hadday shacabkii qabsadeen shacabka lugooyadooda ka talinaysaan kismaayo in laysku laayaa rabtaan oo laba qabiil isku laayaan oo madaxa laysla galo shariif sakiin waxaa doonaysaan si u durkayo inuu itoobiyaan futada la galo puntland iyo dagaalada puntland waxaa doonaysaan dagaal inaad ka oogtaan wasiir jamaal baad soo wadaan oo daalin oon ognahay eegay oo madaxweynaha xalana ah baad soo wadaan oo puntland usoo wadaan oo ayaamaha u dambeeya iscasilaya dani baa idiin jooga dani oo aan ognahay inuu kooxdiina ka tirsan yahay eegay cabdifaaruq waad mujaamilo u samaynaysaan isaguna soomaalidu wax ku maamadaa ninba xadhigu xidho barhkii ku xidhan adigu xadhigaa xidhaysid xas cali khayrow iyo dowladay wallaahi billaahi cabdifaaruqna wuu xidhayaa waa daalin idinkoo kalaa wey caqli wuu qabaa oo wuuna ogyahay waxaad rabtaan jubbaland inaad qabsataan oo waxaad rabtaan inaad puntland qabsataan oo hirshabeelle odaga yar dalugabe kuma taagnay oo xaaf beri horaad jeebka gashateen jeebkuba idinku jiraa xaaf maba hadli karaba hadduu hadla karkaarkaa weedaarinaysaan ilaan dhaqaale ma haysto dekad meel ka soo gala maayo labada meelooda ku mitidaysaan waa axmed madoobe iyo cabdifaaruq oo weliba dhiil cabdifaaruq idinkula jiro oo aad doonaysaan shidaalka ufayn iyo dhulkaa ku jira dee barigaashe iyo dheemanta inaad gurataan eegay aqli baay wallaahi tani war baana iska haynba war bay isuma haysatani waxaaba waxayba noo haystaanba dad iska jiifo hurda war hadda niyo maalinta adugu kadabkaagi gu'ay oo aada fashilantay eegay waa maalinta puntland lugaha la gashay anugu waxaad halkaa ku qurunsanaysay ma ogeyn waxaa dadku soo qaylinlayaan waxaa laa warrinkaas waxbu qabanaya war kan leexda war dowladnimada taageera war wanaag waa dambeeya war nimankani beray tegayaan war niyo hadhibsanina war horaa loo soconaya eegay inoo sheergaraya barnaamijka saasaan lahaa laakiin maalinta cabdifaaruq nagu taageertay oo shacabkii reer puntland ka hortimi oo deegaankii puntland iyo dadkii ku noolaa kaa hor yimaadeen wallaahi maalintaasaan sirtaada helay ma kula tahay xasan cali khayrow madaxtooyada wixii aad ku wada hadasheen adiga iyo cabdifaaruq inaan ogahay ma kula tahay oo aan taaka taaka ula socdo anu xaggaan ka yimid ilaa eyn xagee ka yimi anugu anu deegaanka puntland ma ka yimid waan la socotaa kataag wax kelmadda istraadeen oo dhan baan ogay wax allaale iyo waxaad isu sheegteen oo dhan baan ogay adeer dameero group waa dameero group haddaanu leeyahay kuwa bukaan socodkaa ee qarandumiskaa ee aan qarannimada iyo dowladnimada rabin ee qabyaaradda halkaa la soo fadhiista ee xasan cali khayr reernimada ku neceb dameero group weeye haddaaraan leeyahay nic looma baahna niyo noga bax meesha noga baxori bax nic looma baahna adeer dameero group weeye wax allaali wixii qarandumisa oo dalka iyo dadka ka soo horjeeda waa qarandumis waana dameero group annaga hadda kuleh
حس على الخير ده رير كيس دوني سندور ده هذا أنا حس على الخير وحن قايس أنا دول مطر الصومالي الصومالي لكن ذكر رير كنا ده إيرين إنسان ورير كحس على الخير كسر كذا نعبتين دور ده قبتها أنا من هي يجي نعلوه بهنا إيجي ورني وقفل وحدوني يا وحي مسكع يسكوتي لا حنوكا فيرسكا إنه هالك خلاص فيرس ورحاس على الخير أنا وحن سكوينا على كي يقرن كان سكوينا يوم مضى إنت أنا لقى ده حيسه أنا وغير كي سنة من نبعي وغاس كي سنة وغاس كي جا وهم بتشع على هيبة وغاس صوماليات تد حلال كده شيء ورنا إنه اسمه ده أنا ما عينه ما أفلق عدو إنه إيجي قبيل لا أنا وأفكي ما بقى بتينا نعاير لكن السياسية وضالنا أنا واحد وأنا أقول لقى ده حياه مشروع كم هنساول شيء ده إيجي نعلم أبانا نايا هذا رميش نيع لغوا بانا يا قبيلة غير هبل ها ده أرض أرض أيدوك عطان نيو أحمد مذوبنا عط قبيل كوب عصان إنسان حس على خيرنا غير كوب تاجر إنسان هاي جي أنا نيو فرماشنا غير كوب ما تاجري أحمد مذوبنا غير كوب نعمة يا نو هاي جي غير كرب هذا عطان نيك أيدوك شاي إنسان وأيدوك عط سيجار شوي إنسان إذا كيدي ثلا أنا جهول أنا كيدي ثلا ما هذا غير دولين أيو وقبيلة خير لا ده هاي أو وحيد ترى سنة نيو بوسا صديقان شو قلها أو هذا هذا بعد شو قلها يقولين تنت عباسات جد كوكوس على هدير هري دقة يعني إذا كنا مالي حافظ يربسا يقوله وريج سنة إيه شو بلان بس أنا كش ما يا وحن كده أنا نرب على حسوق عيد بلا لي وح أنا وحن وقنا متشاملو يبين وح أنا أرجع وين ده يقارن نانو مط الصومالي يقف بني هذا الخمر دلعي ينيو يهتاد ذي كستوري سنة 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 أرتب ميلا هكذا ورد نادر هرتجي ما نكسب بود نادر هرتجي ما نكسب بود نه ونوف قبيالات عبد الفاروق ما نقول كأو تاعي نهبني ما نقول ناي كمر ربني نداف قرني مي سوالي ما ندقه يدو كنا هذا سنين على سفر سنة سنين يكس ما يواحد كده أرد هدا يدو كو أحمد مدوبني عبتين وري وري أرد وري أرد كن سوالي أرد حاقة سيا قارنا حس على خير ير هيركيس يو واسيدو يو قبيالات بيرك على سفر سنة يانو وحي ربان وحي الله يو وحي شخصي سميو غير من إن لو دادو فيو ورحمد مضابه وشخصي فرماتش نوا شخصي حس على خير نوا شخصي وانا نمس سياسينا وحي جيستانا يقوم بالو الرعي لكن قبل الله كي ما ديني قبيل لذو دي اسم ذو دي انت حشوطان عادي اسكاليكتان ضد اسلام اسكاليكتان ايمان مره ايمانك الشرباطات كده تاني بره هراد ايمانك الشرباطات كده تاني ايجي dad caadi isku dhigo si caadi u dhaqmo insaaniyad leh adduunka waxba la rogga waxba la xeeriya waxba la eega bukaan socod nin waliba mid farmaajo tuurta ku sita farmaajo adeerkay farmaajo mid xas cala khir walaalkay waa mid axmed madabu sita mid abdu far qoraadir dhalinyaratiin qurbaad u soo baxdeen eegi waxbaad barateen walaalid ku soo tiiray tacabeen aqligu ha shaqeeyo aqligu wuxuu dhaaf ilaayeyba xas cala khir farmaajo qarannimadii iyo calankii iyo dalkii iyo dadkii waxaad ba u nacdeen shakhsi baad markaad hebel duqaysa buu yiri hadal ee ninkii loo rasay gaariye Allah u naxariistay markaad hebel duqaysa reer hebel danqanay mar Allah li farmaajo markaad kaso war farmaajo wuxuu ka baxay reer gado ka baxay oo reer abud waa ka baxay maalintu madaxweyne Soomaaliyeed noqday xasan cali qeyre wuxuu ka baxay reer eelbuur iyo reer daymiile maalintu noqday raisul wasaare Soomaaliyeed أجي نيل لما بحنا مشي يا قبيالات هداد معارضة إنسانة وحو جيستي يدليش السجار كأكو معارض حس على خير أنا والله كسر الله صفرنا معارض فرماش أنا هالك والله صفرنا لكن حاشا لله وحو حن والله رح شو ذا غير كيسي غيره هذي قبيل دن أو شيخ له أو شريف له أو اسم له أو جراد له أو حجرد له وروح كوتشي لا مرصدها يوم الريحان كانت همين يوم العايسان تدوى حكوتشي لا هدي قعمان كرو تاجان ducado daan soo celin oo awliya ba ku jira daalimin ba ku jira miskiin ba ku jira nin dulman ba ku jira mid maanta dowlad la aanay hayso oo dhiban ba ku jira eegi nin lagama baahna meeshan marka iyo reer yar la iska saaraad wax halkaana dhigay waa reer reer saaran wey anu reer reer saaranna ma qaabil karo hudheelkan aniga iska leh tv gan shaashada yar marti aniga iska leh wixii qabiyaaladii nin la yimaadana barog baale نكي قراني مو صوماري مو وناك نهلك الله صفرستا ووحي سحنة تاجرية وحي خلدنا كوري منيا وانو صادو وين
برنامج كوا حليا ذا إفتي متى حق قوينك واحد شلا برنامج كلا وصاحب كي وداد هي اللي يلا أركتيدا حرتا أركتيدا حرتا وأبسلان شنتر ما دادينه ضل كلينا شخص ماله أشقاسنا ما يلقط ولا فهد ياسين ولا نكلي يا ضوين شمال وسير شمال باين يلا كرين ولا فرماتي يحس على خيران يلا كرين ولا النبض ينورل نماك سكوما عابي كليان ضل كان الحين ولا برلمان نضوضان الحين ضل كان أنا يا أشكال ولو ذاكنا أشقاس بكين إيجي ينشر قرية برامج أشقاس بكين لقونا سيدين ماي ضل والبنا دتك سايلا شد هذا إيجي شكلت الأحسن يو قبيار الله وبان عالكن كمان أشقاين سو حس على خيره أذوقن بالواحد قبطي برا أنا يعني قوي ما دين إيجي شعب كاسو مارين وح الله عليه واحد يشاني مش قرني ما أنا أنا وأدي كاسو جي ما ترى إن أنا قعدت تسكك على قبط ماني مشرت فرمات أنا بابي يا مسيح بقى الدون كان الرقية وصير كدستورك فهد ياسين بهرت هاجن وصير شمال بهرت هاجن وأذي وين كهدو مرموح كبغي كبغي ملاي كركار كله وداريو وصير نكل يا ذو هذي سقو ما مجلس ما يعدير بولاي هل قايم سقر وصير كدستورك إيجي وأنه وين إن كركار كله وداريو كبغي إن ما يرير أو فردة شأنة فردة شأنة وحنا مغلشري برجي فأضي فرول البطل عن هستي waxa jira jeerin wal yaa arantan arantan oo ciyaal oday u dhalay iyo kuwa la qaraabo yahay iyo wiilal yar oo butlaanta u soo kacayo arantan liyaado dadka de ku durduriya aranka waxa liyaada de awrs markay yareer yihiin ayaa aran la dhahay rarigaana wali noqon qaalmo aran ma yaa arantan saas dadku ugu durdurin jiray eegi haddeerna waxa soo baxay fardajan nima fardajan liyaado oo xaq la yaa oo gaagaaban afarta gaagaaban liyaado taxanaba de halaaga oo halka u soo fadhiyo dowladnimada iyo qaranimada eegi oo wax laalay wixii kor loo qaadi lahaaba iyagu isku duubay imaam dheeraa liyaadaba xasan cali khayrana waraa dhaag ka dhacayoon warbaahi halka taagan waraa ka reesal wasaar afku ba taagayaaba xoosh xoosh ha xoosh abdalle oo maasada saaxib xoosh wasiir xoosh وسير عبد الرحمن حوش وانو وينو قضيه فردتشان وسير جمال يا بابا هرتا جنب يا فهد ياسين دلدن او شرعي قيسي يا دستور قيسي عيالي يا رجيب كو جوجي لك ور تاسال لي يا مركا وادا غاقضي وانا بادي النور ورياده وسير رضو بحي قبطان دولادو من مقدسة كليا كسمايا محيو تقوي ومحي باري قنتيو تقوي ومحي وقويو تقوي ومحي بايدباو تقوي meel walba nin daalina baad dadku ku hayste maxay u tagay weey eegi uu yiri adraa wiyo jiray u la jeedadaada aan ka arkaa dhul dheero arintaadu qaysow af goobaad suweeyaan isha xiro afkana dhowr arag maqal warkana ood biir u la jeedadaada aan ka arkaa dhul dheer oo arintaadu qaysow af goobaad suweeyaan arinta nabad iyo nolol waaba af goobaad waa isha xiro afkana dhowr أرق مغل وركنا أوت وحبها الشيء يقول وحبها كهل يقول هذا هذا شقة ندم اسمه تقول إن عبد الشكور بالعك سواسي عمر عبد الرشيد بين هذا كه دقالك سواسي إمارات كل عك بودري كقطع ور هذا أول بهذا ما نحن نو مركي هربا ما يدك هذا ودي شقة نجرب وحي هو يستان بع إن أيه هو شقة نجرب كم بني خير رأي فرمات لي ما كشقة نجرب نو إيه جي أنا ما خير رأي iyo dawladda nabad iyo nolol xafiis ay leedahay miyay ka shaqayn jiraan kanbanay leeyihiin mise qaranni ma ka hadli jiray waranaga ciidana nama dirsan walaa cabdisalaam baan la dirsan walaa aniga la dirsan walaa ibraahim baan la dirsan walaa intii nabad iyo nolol iyo qaranimada u taagneed baan la dirsan annaga caalankaana diray qarankaana diray dawladnimadaana dirtay dalkay iyo dadkayna diray ma SWL baan ka liidana SWL ba ragna la mid bay hayo oo waliba naga yar yar eegay qaar 16 jiraa baa ku jiray qaar shan iyo toban jiraa baa ku jiray eegay laakiin dawladdii labadan odayna labada naadi ay ka soo jeedaan dawladda maba laga mari garaba ciidan baaba hore u soo fadhiisanaya dagaal baaba lagu soo roganayaa daaba hadashidba laakiin dad waxay baacsan jireen dadka yaryare aan tabarta badan lahayn dadka madaaficdu nugniyarka maraykanka iyo ruushka miyaa cid ku degdegtaa adduunkaasoo dhan waa isbaacsadaa laakiin ruush iyo maraykan weli wax ku degdegay meel aragtay
والله أنا وروشة مريكة مانو نقول يربانو هيسنا ساسا نودو سوردين أبغى كيف يجينا ولا ذاك ماي قفك تشيل عصام بالله بعصرة إيجي حس على خيره يو سيرة ديسا أنا هو حقبة دي كمان عارين دولة فرماشو ورشنتي مانديت كاجا ها إلا ودورتي كلا ماذا حويني إدو هشيسين لهاي إدا قالها لقو بحيي إبتشس كبدن بدن بدن لين دكو سيي إيه وما دل اللي دكو ترى جينا هشيس إنسان وحبك كم أيضا قبل سو ما أراني دكو وحن قبل وينو الله شجع إيه جي أنا جاي دي الشجع نمر دب هشيس إنت وحبك كم قبل كو أيضا كي قرن ك لو جو ترى جلا إن لا دسو وحبك كم قبل لبا دستور كي وحبك كم قبل صدح لبا سنة أنا دين لما توجد أفر سنة أنا هيستان إيه جي askartii iyo dib u heshiisintii iyo dastuurkii doorashooyin baan tiraahday baan qabanaynaa hadda qaar baan maqlay nic meel la soo fariistay ee doorashooyin baan qabanaynaayo ee wan maamul fowd baa la sameynayaayo gobolada qaar baa laga odayn doonaayo sooliisanaag ma jeeyne ku taala jeeyne ha bisa abasiin ay ku taala eegay togdheer iyo waqooyi galbeed ma kiinaya ku yali maana Soomaali ahayn maxaan u idin dooranay soo ina dadka heshiisaan ma maxaan u idin dooranay muusa maadar shacabku haysto soo inaad ka soo gacan gelisaan mahay war xitaa hadaa dhaqaalaha andaba waa xubine dhaqaalaha aad ku bixinaysan nimankan hoose ee xas cali qeyr kula orday mar mid ku baxsanayo inalka yare farda jaanka noqday farda jaan inta soo istaago dalkan waa markii ugu horeysay 72 sano waxaan dhacaan 7 khutbad looma baahnaa dir cilaa khutbad cilaa adiguna ka fadhiisatay waaba waajir jiray labadiin ar absalaalo walgaay ku soo qor labadiin baan bilaaway labadiin baa jir jiray oo reer burca burcadaas inta badan halqabsiga iyo taariikhaha iyo dadka ajeeb ee tabo ku badan yihiin labadiin oo reer burca baa jir jiray oo waliba bariga hore waxaan jeer reer cadmeed baa jiray labadiin hameen si lahayn markaa gobolkoodu dhaco waxba ma arki jirin maqaaxid ay furteen markaa maqaaxid markay furteen ayaa mid baa shaaha ku soo dhigay moqti kii kale oo isla weelka ururi waa ka jiray shaahi dadna maarida taba mid baa wuxuu war gaalay midna ma soo dhigaya midna ma jiraya buu ila waa laba nin oo habeenisare waa ra saaxiibo maqaaxibeena furteen wuxuu yiri war midina ma jiraya midna ma soo dhigaya hadeer midna ma la jiraya xas cali qeyr farmaajana ma soo dhigaya mar allaali markii kiisku adkaado xaaladu xumaata farmaajada soo istaagaya soo raaya sidan tuuta la gashto dagaalka hal la galo hore hal loo dhaqaaqo سام سلا الرحمن الرحيم دربيا وصوت شيرنا كاكا هاي دقال دل كوال بسم الله الرحمن الرحيم أودا نصور رجلنا مركب والله ما دي لا ما دي اللي رب روحه من نشى صور دي كجري من هنا دادي كجري وي ها حس على خيرنا وقبسنا هنا بلايا نكو أركينا ورنا جدا والورنا كيس كات كان يا الله يلبا ملك قيل يا أبواني تكع يا لما ما سال مقل يا هي سال سمينا يا أولا لا بلاونا يا farmaajada soo baxayba war markii hore xagee jiray madaxweynuhu eegi bal madaxweynuhu markii hore xagee jiray mar allah markii isku adkaado xas cali qeyr dhiiqa galo baa madaxweynuhu soo kacaya baal tuuta ba sal isku ridaya kabax ba sal dalku waa dagaal xaalad degdeg ah ku jirna halaga kaco meesha bismillaahir rahmaan rahiim adduunka dhamaan raadinaya itoobiya halkeen iga gaadisa markaas islaamuhu marada tuurayaan kabaxay warski celiya markaas aan qeylada ku dhufanayna anagu haya social media bismillaahir rahmaan social media la soo fursanayna dagaal baan soo rogeynaa wariya dagaal baan halkaas soo fursanayna markaas aan mid allaalay waxa ugu darreyd mid allaalay iyo ninkii hadla wariya ki allaalay ki hadla ee dawladda ka soo horjeesta madaficda goobta waxaan ahay waka abdusalaam way daho madaficda goobta waxaan ahay wariya chuuq ninkii yiraahda xitaa dadka qaar baan dee bastoolad iyo lagu dhuftaa soomaa ah ka iyo qof allaalay qofkii hadla madaficda goobta wax aan T7 iyo waxaan ku R5 ahayn lamaba dhici jirinba markaas qofka la waayay jirayba war qofka maxaa ku dhacay bismillaahir rahmaan dalnimanka waxa ku cayba loo reeyay ma nool yihiin kii hadla dumarku ma naga xushoon jiray allah ilaahay dumarku ma naga badbaadi jiray dumarku uun baa naga badbaadi jiray dumarkana dee hooyooyinka iyo weyna hooyooyin ma caay karno caashaa wujud gabadhu waa hooyo ama gabadha taa islaam weyn haa eege inta maxaan u dagaalamin
والله بالله تالله هادي ما المري قرني ما نود قالمي والله دل شعيل ما نود قالمي أو على كان نود قالمي أو ولي نود قالمي لكن فرصة ما دي بعد تكي كحمة تيو هذه فرماشل لأمانه نق وطني بات وجيسي بات وحيني عدات هذه حس على خير رأت هاي رحس على خير وانو وانا أكسر وشقيني فريد فريد وانو وانا أكسر بالغرية جيس هذا ته حس على خير رو هلا عيال بري إسكو ما هالشيء ده ميدون كوه جاك ميدون كوه برضو أراد يرسل نجدة دوا كشدي حلونا يا أريا قرندو مسواي هل قاس نبغى رأي عصام فرسان يا أريا قرندو مسواي دلكو دمينا فرماشة ده حكشي ولا لا هذا أول بوا قرنا هاي إنه هول وطبودري وفهم هاي مرك سياسة دي وحقوقاتهم بق ورباش ده ما نين فنان أو غير حمرة بنادرني هول مالين يا واحد يا ده موني أو شوكا إنجليز كسان مالين هيس وحنا قيولي سياسة ده موف ميا سياسة عنشير ميا والسياسة ده أدر غير ما هدي طبعا نكاه كقاتل فنان كهيسي كقاتل سياسة ده غير ما وحي سحن والغص والصحية وحي خلدمة إيجي أو وحوية ده طلق يدك كسر كذا والله شيء يدي هلا يا ذر هلك كذا بدك كلا شيء كذا رجع سما يبرتين دولة ما أمر كلفت الكيسة يعيار كنا بيحتوي هذا شو قال سعيد كان بارا يا عبد النور يو فهد ياسين وزير جماله هرتوا أنا واحد لعجها يدقالها بحنشيد أنا والله إنه المدرب إنه ورك هذا نوان هيا ما فهمي سا لعجها يدقالها بحنشيد ولا ده بودري شدهم وي أنا قل نين هلك أسافر يسكرا نين هلك أسافر يسكرا وأنا قل نين عيلة يمكرا وأنا قل شيكة شل عصير عيلة يمكرا والله يبان وشلم حتى أذو هذا السوشيال ميديا أسافر يستو شماله نبض يوم نروح لنا هلك أسافر يستو إيجي هلك شل عصير نواتين والله أنا وحبيس كعني كرني وأنا دول غاض لهين ورا عبد فاروق أمرت أفر سنة ضد بس بعس سنة كيوه الري وأنا تاجر سنة وأنا سألني كسوانو أقولي أنا وحقبنا يوم ما هني أفرت السنة وجود دمبيه بانكول أنا عبد فارق بانكول ساسا وجود هنا ولقي النكاس والله هو ذكاء كيسن بدين والله هو ذكاء كرجني مبل كاسا والله ذكاء كرجني مبلان دولة دادن سمة الصوماليين بتريسا والله عبد فارق با والله كات كيسن بدين نكاء مامل كرير نبلا هالك كويس سأسوق الأود ستوس أو سر رجني ما لينو كولا تعلمه مو يعني شيء كيرو تشيل عصن ينيع والله يبانو كولا يمني لكن شماله أنا جا نبض ينورن يهدد إما حيوان كذو ثان رأس ست مادل والله هالك سوفر استحتا والله أفن إيديكاتك وإيديك عقلي بني وإيديك جرش الديري وإيديك كرتي بني وإيديك أقوي هنسني هدد وأول بسوك ثان إيجي سبب تانو حق ما هو تعلم يا دل كيجي دت كيجي وده قال مين؟ إيه جي. إنه شرجرة يبرامش. هاك عمل ده هسته. قبي أنا دي يقول كوا واشرجرة سانة. شرجرة يا وانا جو جارسيا. إن ما حيوان يطالمين. قبي أنا ضارق على صفر ستان. يشكك تلا سنة. شرجرة يا وانا جارسيا. هذا رتبانه وحنا قوفرنا. لعكتي يوروبيان كوميشن كا. يوم ميدو يوروب. يو قرمدا ميدو بي. يو يونايتد نيشن كا. يعيد والباقي دكوسي سوما الصوماليين كوشي سان. إيه، أمة الصومالية إن هي كهشيسان، أمة الصومالية هشيسو، وأنا كلا دحدي كتان لعكت اللي ينسي، مش مسك صوصار، مش كبحدي. أسكرتي عيدك يا بس اللي هيدن، لا بس أنا النهاية ستانة، مين لصار؟ إيه، دستور كنا، ده أضيع كل هذا، وريا فادي يصيرو، وريا، ورني وحالي نيمان تلينشيني، نيمان تلينشيني هدو تليو، نيمان تيجيشيني بعد تقبلي. وواحد اللي أركش جنب الله أركع ورعيال كان يرير إيه وسير جمال يفهد ياسين يا عبد الفار يدات كان نيوهو دات كان ماشى هايستا إيه توجد عايز ومد الصومالي القبصري والله أفر نبى مدحتو يلا بهايستا طبعا ورا ذي كل واحد دستور كان الله سميع واحد دوني سان أفر تصرو سداس إذا إيه جي ورا لو أتان قحوتي هاي والله بالله فرماشوا قحطي يوتاد دين تكبها قحطي بوها حتى نبص بوها جنب يستع وحاس على خير وقحطي وسيدو عايدة قانشلي هدو هاد المحوط أنا هنا برينا الرئيس الوسارة النقضو والمدحوين النقضو وحبا ماها
ولي ريرنما خلوق قيبسنا ياي ريرنما ده أنا كو قديمايو كوده أو هليا ونكو هليا هذي سومالي وين نقطنا أو اللي يراه ذو بودر بهالك سويس تيا افتح الله عضي سومالي نبي محمد ودم بيع عضي نسانك عاو حس على خيري يعني هذي سومالي اللي يراه ذو مده الله عضي والله بالله تلاه وكو كل صوناي إن بقولك وبقول أنك أود بناك شعبك سومالي وفهد ياسين كي أود بناك أو سير جمال كي أود بناك وأنا مسني وأنا حقيقة شفتها ديجي ها عبد السلام وارم وارم صح ها ما نتا تاي دولة دوا قابس يا قبيال السيال بناك هلور يا عبد السلام يبودر ومعارض ما نتا نونرانو وحبا سحاني waxa la saxalay wadaniintii geesiyintii soo galay arana waxa saxal khareena geesi kuma aanahay farmaajana geesi kuma aanahay intaad arateen iyo intaad socoteen oo dhan ba yaray dalkana waxba kama ogidin dad xanuusan oo qabyaalada dilootay oo ilma xayawaan ba Soomaaliye u badantii oo fayrisa laakiin halka saaru dalo soo fadhiyeena eegi ninna ka amrmin eegi oo mid ba ma aqoon balay Uganda فهد ياسين سودان بو وارو ولا سوغي سودان بو ترانجر خداي يوغاندا كون جوغا ور وسيرا ما ماش ودا جوغا كل قود با كرو يوغاندا يو سودان وي جامعه الافريقيه مالها ان ميلا سومري تا انا و سومرني ايغي مرغني عاد لا سو ودا قادي كوده خيرهان اوردي هورو سو فدي و خاندل ور مدح وينو رير ما هي ادر دبو فريست حدا دبو فريسا ويدانا والله ساسن كارا ايدي جيرسنيانو نيع عنو وبهنيو خير يرو ميرك سوؤية وقبيارد ألقى الله صفرستو نيع كسو شكي هذا الرهرا هي من كسو بود هذا الرهر يرو تشوتين إنه شكا ودي نيع ودي قبيارد ودي سن كوانو كدر أنا من كدر نيو هذا هنا طولا يربس أي قلوا وريك ساني الضوء سايات قلتين ساي قلوا وريك تي ور قلتين هذا رب أنواع دافي قلتين وار دافي بيو قلتين كبرنا ده ما هو سخوبان أنا سو ماروين بتاعني خير نيم هذا ينيع هذا iyo fayraskiina xanuunka ee saddanka sano umada Soomaaliyeed ee ku burburtay taagnaada idinku khayr iyo barakada idin rajaynaya umada Soomaaliyeed barnaamijka waxa liyaada iftiiminta xaqiiqooyinka sheer garay beejka oo gaarsiin insha Allah binillaah kareem usbuucana beejkaygi oo 104 kun falow ku tahay ba insha Allah binillaah kareem usbuucan la soo fasaxaya oo soo deenya maxkamadii hawshu way isku dhamaatay eegay guushina xaqeegay soo martay insha Allah binillaah kareem اسبوع عصو صعدنا بيت كي يوم قصون غري خير يا بركة هذه كتك يا أمريكا ستة شوكتان ومدى الصومالية برنامج الشير قرية هذه آه أدبان نيتش علي حموم هدع عين قبيار ديس تهدعو إنما عيوان يكوى حانوصاني بكان صعد كان إلهي يسو دوي هدى يدووس موائنا إلهي نرافي خير يا بركة هذه كتك يا أمريكا ستة شوكتان شعب الصومالية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته